وحاوغاتان وحا ماشان اوجوكتان انا تهي انا قرن كينو وادكتين وحا كلماهن وان هوشي عدوغي محالها اما لدقالن كعدوغي اي سعوتي ان هورالو سي وادو وحانا بدنيننا كهاري دبعن waxaa rajaynaya qayb idin kamid inay hore ciidanka u ahayd ama ciidanka ay la socotay howlihii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada dhexe iyo Galguduud meesha laga keenay cadawga waa dareensantiin labadii sano ee la soo dhaafay in cadawga laga soo durjiyay ilaa 800 kilometer waxa dagaalkaas galay ee jihadkaas ku jiray ee cadawga daba socday ee wadankooda u dhimanayay ee u dhaawacmayay waxay ahaayeen saaxiibo walaalihiina oo adinka idin la dhashay saaxiibo idin la ah meel ay soo gaarsiiyeen maanta idinka oo ururka koowaad ee guutada 29aad ee meeshan waxa u joogtiin walaalihiin meesha ku sameen inaa hore wasiiqadan sawad ogsoontiin nimanka cadawga ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ay ku hayeen haday tahay inay dadka adoonsadaan haday tahay xoolahooda inay qaataan haday tahay inay noloshii u diidan deegaanada soo marnay oo adiga laftirkiina soo marteen deegaana kamid ah wax nolol ah kama jirin intuusan howlgalkan bilaaban wax nolol ah kama jirin iskuul ma lahaynin isbitaal ma lahaynin dadka ku noolna waxay ahaayeen dad iska dhaafay xuquuqii qofka bini'aadamka waxyaabo xaq u lahaa xataa loo diiday qof la leeyahay xagga ma gali kartid inta kama bixi kartid xagga kama dhici kartid waxa ogaatiin dadka saas loo dhibaateynayna walaalihiina ahayn dabcan adiga waxaa laga yaabaa dad goboladan maxaa lahaa degan oo dadka goboladan degan familiyadiina qayb ka mid inay yihiin laga yaabaa dabcan waa wareysan jirteen waa la hadli jirteen familkiin والله ما انا وحال لي هي كان انت سو نيف وجيل كان ورما لا يديبت انت سو نيف وجيل وحال لي هي قري قد وحي لغا اروشو حتى هدي دد كو لوو اديغ لها وي فيعنا ليد انت لا قادو اه ولالهود مسلمين لو قرحين هي سومان وليس كاس دد كي لغا سو دول قادي دد كلو سومالييد ومد كلو مسلمين عليسك دول سارن يحي مانت marka waxa intaas oo kilometir leedin soo qaaday oo inta leedin keenay waxay tahay walaalihiin meeshay geeyeen ina ka sii qaadan wali waad in koo dhahay walaalaheen intaan aday soo gaarsiyeen anaga waa la waajibaareynaa oo 800 kilometir kuma ekaaneene 2000 kilometir gaarsiinina dabcan maan la weydana meeshii halkaan ahayd oo jicii ahayd wadara ka dhigteen maalmahan cadawgu idinka sheekeynay wuxuu dhahay nimankaas buula burdo joogo waxa waayay oo magaca dal jir wato wixii hadda ka dambeeya inaad ka xeeladaysana waay waxaa ku dhigteen waa ogtiin Soomaan ayagoonan filaynin oo weliba awood isbidaayo dhahaayo tiro aad u badan iyo xoog aa meesha ku joogtaan cid idin imaan karto oo idinka saari karta ma lahan ayagoo isle adinkoo weliba tiro koobane aad intaa meesha ugu gasheen aa ku burburiseen meeshay joogeen ogaada meeshaas waxay u soo degeen inay umad dhibaateeyaan ogaada meeshaas aa cadawga ku burburiseen aa ka saarteenna waxaa u maciinteen umad Soomaaliyeed waxaa u gargaarteen hooyo muslime oo dhibaateysan oo Soomaaliyeed oo ama ilmaheedii la dhibaateen rabay ama xoolaheedii la dhibaateen rabay saa ogsoontiin markay meesha soo galeen dad Soomaaliyeed ama meesha ka soo qaxay Soomaan ayagoo dadkaas arxan laawayaasha ka cararaye deegaankan markii howlgallada ay bilaabanayeen wax kale iska dhaafay hooyo umul ah hooyo oo weliba umul ma ahan xaamile ah oo ilmo caloosha ku wado ay gaari ku gubeen waa ogtiin Soomaan oo waxay galabsatay iyo waxay ka sameysay aanan jirin 10 qofood oo caruur ay ku jirto oo islaam xaamile ay ku jiraan oo cilmi wax u geysteen aanan jirin ee intay qabteen
ay gaariga ku xireen ay dab qabatsiyeen markaas meesha lagu tagaayo ku basbeele dabcan ilaahay waa u jeediyaa cuquubada ku dhaceysana dabcan waxa kuma dhicin hadda laakiin waxa rajaynaynaa cuquubada ilaahay uu ku ridi doono inay gacantina kula dhacdo hooyadaas ama ummadaas masaakiinta ahayd ay dhibaateeyeenna maalinta qiyaamaha markay soo istaagaan ay idin shafeecaan ay dhahaan nimankii dhibaatada noo geystay ee arxanlaawayaasha ahay wiilashaan ilaahow wiilashaan aa dhibaateeyey oo wixii ay nagu dhigeen mid ka daran ku dhigeen ee dhahaan wayna dhihi doonaan insha allah waxaa la rabaa marka inaad ogaatiin hawsha meesha loo yimid inaad u sii diyaar garowdiin waa diyaarsantiin dabcan diyaar garowgiinana wuxuu ka muuqday wixii ka dhacay beerayabaal iyo jicibow cadowgan aa la dagaaleyno tala aanan taas ahaynin ma lahan tala aanan ahaynin adinka iyo waxaa ku dhigaysaan ma lahan intaasoo sanu wuxuu haystay ummaddan wax horumar muusan gaarsiinin wuu gumaystay noloshii u diiday marka waxaa ogaatiin dabcan maxaa la lahaa hawsha ku jirtaanna waa cibaado afar boqol iyo soddomeeyey sana ka hor uu rasuulka sal allahu aleyhi wasalam ka digay nimankan inay soo bixi doonaan la leeyahay qawaarijta sifooyinka lagu sheegay hal sifo oo ka maqan ma jirto nin hadalkiisa uu qurux badan yahay ficilkiisa uu xun yahay nin wuxuu dilaya ay tahay ummadda islaamka ahayd nin ilaahay usoo cibaado tegey ee masaajid soo galay ee masaajid maxaa kaloo laga doonaa lacag maa loo doontaa ma wax kale ka helaa loo aadaa soo cibaado ilaahay looma aado bal ka warama ninkii nin masaajid soo aaday ee ilaahay inuu cibaadaystay masaajid usoo aaday albaabka inta u istaagay sugaayo markuu soo baxo inuu dilo ee dhaha ilaahay dartiisa u dilaa bal ka warama ninkaas marka waxaa la dagaalaysaan horta oo ummaddan aa ka dulqaadaysaan waa waxaas iyo wax la mida waay waa cadow ku soo duulay ummaddan adduunyada hadda markaad tegtid meel kastoo aad tegtid markaad dhahday soomaaliya ka imaaday waxaa lagu leeyahay al-shabaab maa tahay qolooyinka aanan aqaanin waxay ku dhahayaan burcad badeed baa tahay qolooyin kale waxay arkeen dabcan ummaddan dhibaatada hayso sawiro iyo balaayo laga qaaday waxay ku dhahayaan biyo la cabo ma yaallaan soomaaliya waxaasoo dhan waxa nabiday waa nimankan waddankeena hadduu nabad ahaan lahaa oo nimankan aan ka dulqaadi lahayn afrika kuma yaalo waddan ku barwaaqay ah waddankan waxay noo diidan yihiin barwaaqadaas waxay u adeegaan dana shisheeye marka ummadda waxaa ka dulqaadaysaan horta waa wax noocaas ah waay waa canaasiirtaas waay marka waxaa la rabaa in hadafkiinu u ahaado walaalihiin meeshay geeyeen inaad ka lawa jibaartaan walaalo kala imaan doono ayagana idinku soo biiri doono laakiin in la dhaho hadda dad badanna waa u shahiideen laakiin ajirkooda maalinta qiyaamahay ka heli doonaan aayadda qur-aanka maxay ahayd ha u malaynin inay dhintaan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun shuhadada ha u malaynin inay dhintaan laakiin ilaahay agtiisaa meeshaasaa lagu quudinayaa walaalihiin idinka horreeyay shahiide meeshaasay jiraan adinkana qof waliba idinka mid a waxaa la rabaa inaad ku hamisaan meeshaas marka hadalka ma dheereenaayo dabcan hawshaa meesha u joogtaan inaa niyadda ku haysaan usii diyaar garowdaan saa idiin sheegana aa ku hamisaan meeshii la geeyey meel kasii fog inaa geysaan hadduu ilaah idmo dabcan walaalo kalena waa idinku soo biiri doonaan waxaan idiin wadnaa farriin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda
waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaad ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac. Waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.